وعنو ونكسن داو ديال ومركلة يموقال عصب واد كداو نيسان براها ينكولين هاي فيسبوك اي يوتوبك اي مداش اونلاين حقيهي وقدم بي حالك قزة ايان حالك انو كوكسو قدبينينا دو قيمة علوس ايا حلقان وحا اي يهودك وضان مقالة دا قيام يقار كميدا ديگانا دا كوحيران اي دعا كونفورت اللبنان حالكاسي او حماس اي كسو توريين حبنا كميدا اياغا اي حزب الله با قنتان لحو قن ولا لبيك صداي مقالوين واوين او كيالا دينا عي يهودا ورر ليرا ده ايا سيدو كليل لغه ليا هشيس كحبت جوجينتا او قرك او سارن ان قبي اهامب او بربروك دي مركي غوردو دقال او كقرحي وقويق قزة وحانا حبنا هشيس كاسي دونا يا اي كالين وين كويشان اي كسوغان يهين مقالة دوحة اي دالك قدر دولدا مصرنا وحي امو قطاين سي عدا اي او دي دنتهي ان قرقار بدن او كوحيران مرنكا رفع لوسو قد بيو دينا عقزة وركي وجودن بيا هلكنا ينكوجس وجود بينا يا مقال كنا صحبتها ذي ندلسي ودكتو أيان رجينا يا ما تسندين وركا كإيمان يا قيبك كمدا لبنان وحا أي تلمام يا داو ضيال إن دقيمة حوجن حل جن ديار ذا يهود أي كوذان أجاسي أو حبنك ترسن حزب الله يا حماس أو إسكاشان يا وير علوس أي كسو قادين ساعد كور وحنا جنتال علوس أي كود عين مقالوين ووين أو إسرائيليين تو أي جعنتك وهيان diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee gantaalada xambaara ayaa duqeymo ka geystay magaalada qiyam iyo magaalooyin kale oo deegaanadaasi ku dhow koonfurt lubnaanna ku yaala iyadoo la sheegay in sawirro halkaas laga soo qaaday oo warbaahinta maxalliga ay tabinayaan lagu arkay in xaalka uu yahay mid aad u halis ah isla markaana gantaalo culculus halkaas lagu garaacayo inkastoo ilaa iminka aan la ogaan karin qasaaraha rasmiga ee ka dhashay duqeymahaasi haddana wararka soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in halista ka iman karta in dadarayda ay waxyeelo halkaas ka soo gaarto aad ay u sii xoogaysanayso horey sidaan oo kale yahuuda ayaa weerar uga geystay deegaanadan oo ay ku tuhmayaan xubnaha hoggaanka waa xisbullah inay ku sugan yihiin gantaalada sababta looga soo tuurayna ay tahay halkan in uu ku yaalo kaydka hub ee ugu weyn kooxdaasi oo ka mid ah kooxaha ku kacsan yahuuda ee dagaalka culus kula jira tan iyo 7 Oktoobar 2023 dhinaca kale shiinaha ayaa u muuqda in quwaddiisa awood uu isugu geynayo sidii kaalin weyn uu u siin lahaa in dowlad madax bannaan ay noqoto falastiiniyiinta waxaana war ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda ee shiinaha oo lagu daabacay warbaahinada madaxa bannaan ee dalkaasi lagu sheegay in hanaan kasta oo loo marayo ay macquul tahay xilligan in shiinaha ay kaalin weyn ka qaadato ama doorkeeda ay ka ciyaarto in dowlad madax bannaan oo falastiiniyiintu ay leeyihiin la helo waxay ku doodayaan in macquul aysan ahayn in xasuuqan uu iska socdo isla markaana indhaha reer galbeedka ay laabnaadaan iyagoo iska indha tiraya baahiyaha loo qabo in gargaar degdeg ah la gaarsiiyo dadka reer falastiin lagana joojiyo gumaadka xoogan ee ku socda muddo ka badan bil iyo bar shiinaha iyo weliba ruushka ayaa kaalin weyn ku leh taageerada loo arko in xilligan ay helayaan xamaas xisbullah iyo xuutiyiintaba kuwaasi oo ka soo horjeeda yahuudda oo isku dayaysa in ay marin habaabiyaan gumaadka halkaasi ay ka wadaan caalamkana ay u soo bandhigaan warbixinno been abuur ah oo ku saabsan in wax gumaada halkaasi uusan ka jirin haddaba sheekooyinka ugu waaweyn waxa ay sheegayaan sidoo kale daawadayaal ee isla qasa ku saabsan in dagaal xoogan iminka uu ka socdo qaybta waqooyi ee qasa waxaana dagaalkan qaaday xoogaga iska caabinta falastiiniyiinta ee xamaas kuwaasi oo sheegay inay u aargudayaan howlgallada ay yuhuudda ku beegsanayaan guud ahaanba qaybaha kala duwan ee magaalada qasa waxaa howlgalkan ay tilmaameen saraakiisha qaar ee warbaahintooda gaarka la hadlay xamaas in ay ku soo beegeen xilli ay beegsadeen diyaaradaha gantaalada sida ee yahuudda goobihii laga xukumayay isgaarsiinta islamarkaana hadda wax isgaarsiina aysan haysan dadka reer falastiin sidoo kalena waxay tilmaameen inay hayaan xog ku saabsan in saacadahana soo aadan mar kale cisbitaallo waaweyn ay beegsan doonaan falastiiniyiintana lagu xumeyn doono in cisbitaalladaasi la burburiyo iyaga oo tilmaamay haddii ay yihiin xamaas inay u aargudi doonaan dadkooda xoogagan dib u xoreynta ayaa sidoo kale wada dadaal xoogan oo ay sheegeen in ciidamada badda maraykanka ay ku weerari doonaan isla markaana ay weyn doonaan meel ay ku nastaan ciidamadaasi dagaalada xoogan ee u dhexeeya اسرائيل فلسطينيين تايا أموغ ذا إن جوي عصب أي قليان ما دام أي موقتو إن قبي أهامبا حلقان أي يهودو هاي سنين دقالة كفلان أو دقالك أي كسي وذي كران هالكا ولي أي عابونيهين حوتيين تا حماس إيو ولي بحزب الله
حماس iyo Hezbollah iyo Houthiyiinta ayaa gantaalo la beegsaday fariisimo ciidamada Mareykanka iyo kuwa Yahuuddu ay ku leeyihiin qaybo ka mid ah dhulka ay Falastiiniyiintu haystaan ee magaalooyinka waaweyn tan iyo xalay gantaalo ayaa ku hoobanayay Tel Aviv waana laga barakacay xaafado badan oo magaaladaasi ku yaala kadib markii dadku ay fahmeen in bartilmaameedyo waaweyn oo magaaladaasi ku yaala markasta ay soo weerari karaan ciidamada حماس كوبا حزب الله يحوتيين تا لنا يمر كسوغان هذا بدينا عكلي وحن ايجينا حقها اقوى وين احلقان ورباهين تا عالم كا ايقا قريان دا وضيال حال كتزا او ادو عكرا ورباهين تانا اي امين كا هودا كما قانتا اي تي كتالي حماس اي اي لها واتي كتالي لنا عقزا اي حماس اي ماموليين او انتو دبادان سيدي اي وربحنا دا اسو بندقين اي سن اسو بندقين صوبتونا اي تهي ان انترنت كي هودا او كباحي هجامية حماس ayaa sheegay isaga oo la hadlaya wakaaladda wararka ee Reuters inay ku dhaw yihiin heshiis ay la galaan Israa'il oo la xiriira xabad joojin iyo siideynta maxaabiista iyagu ay hayaan iyo kuwa iyaga laga hayo in la soo daayo asaate wuxuu tilmaamay inaysan aamini doonin yahuuda oo ilaa iyagu ay ka arkaan inay qaadanayaan wixii lagu heshiyay aysan ku fududaan doonin heshiiska xabad joojinta ee la galayo Israa'il waxaa ka mid ah siideynta haweenka iyo caruurta Israa'il oo loogu bedelayo haweenka iyo caruurta Falastiiniyiinta ee ku jira xabsiyada Israa'il wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa xubno goobjoog ah dhaqdhaqaaqyadaasi la doonayo in maxaabiist la isku dhaafsado ayaa sidoo kale sheegay in labada dhinac meel wanaagsan xaalka uu marayo ururka laanqeyrta cas ayaa isla arintan si adag uga hadlay sheegayna inay diyaar u yihiin inay fududeeyaan in maxaabiistan la isdhaafsado iyadoo wax shuruud aan lagu xireen waxaana ay walaac xoogan ka muujinayaan in dhibaato ay soo gaarto maxaabiistan qaarkood oo haween iyo caruur u badan dagaal culus oo inta aanba heshiiska la kala saxan ka qarxay goor dhaweyd dhinaca waqooyiga qasana laanqeyrta cas ayaa war ka soo saartay daawadayaal waxaan ay leeyihiin cabsi xoogan ayuu nagu abuurayaa dagaalkaasi oo waxaan ka baqdin qabnaa in saameyn xoogan uu yeesho warbaahinta Al Jazeera ayay u warameen saraakiil ka tirsan laanqeyrta cas iyaga oo sheegay inay rajo badan ka qabaan inta lagu guda jiro maanta ilaa iyo berito in hawshan ay soo gabagabowdo faahfaahina kala duwan ayaa ka soo baxaya isla heshiiska nabadda oo qasa ay kula heshiinayaan dhinaca yahuudda isla markaana dowladda qatar ay kaalin weyn ka qaadanayso amiirka dalka qatar ayaa isagu waxa uu qaatay go'aanka ku saabsan in maxaabiistan la isdhaafsado kadibna la raadiyo xabad joojin waarta oo dhinacyadan dhexmarta xoogaga reer galbeedka iyo mucaaradkooda ayaa arrintan ku kala duwan waxaana shiinaha ruushka iyo weliba iiraan ay yihiin kuwa doonaya inay hubeeyaan kooxaha xamaas xisbullah iyo xuutiyiinta halka ay doonayaan reer galbeedka in kooxahaasi gebi ahaanba lasoo afjaro oo la laayo iyaga iyo shacabkoodaba maadaama goobaha ay ku sugan yihiin ilaa iyo iminka si toosa aysan u garanayn Israa'il ayaa sidoo kale warbaahinta waxay qoraysaa daawadayaal in 100,000 oo ciidamo dheeraad ah ay geeyeen xadka Lubnaan oo culeys badan ay kala kulmayeen maadaama xisbullah ay bilaabeen dadaallo xoogan oo gantaalo ay kula beegsanayaan magaalooyin waaweyn oo ku yaala dhinaca iyo weliba magaalooyinka ay haystaan yahuudda oo Tel Aviv ay ugu horeyso wargeyska Wall Street Journal ayaa waxa uu daabacayaa in xilligan yahuudda 100,000 oo askari sababta ay u geeyeen halkan ay tahay in la adkeeyo ammaanka isla markaana lala socdo dhaqdhaqaaqa xisbullah halka hubkooda uu yaallo iyo tirada ciidan ay haystaan oo ilaa iminka xog rasmi aan laga haynin Israa'il ayaa sidoo kale wajahaysa sida warbaahinta dunida ay daabacayaan daawadayaal mid ka mid ah xaaladihii ugu adka abid ee soo mara military ahaan waxaana ay ku qasbanaadeen in qaar ka mid ah la taliyayaashooda ammaanka iyo weliba taliyayaashooda ay kala baxaan qaaradda Afrika gaar ahaan bartamaha Afrika ee DR Congo ayay kala baxeen saraakiil shirkada u shaqeynayay oo yahuudi ah oo ay uga maarmi waayeen in dagaalkan ay ku garabsiiyaan ra'iisul wasaaraha ku xigeenka Belgium kana waxa uu ka hadlay arintan isaga oo tilmaamay inay raadinayaan fursad ay ku saaraan cunaqabateyn yahuudda oo ay ku tilmaameen inay yihiin kuwa musiiba ah oo waxa ay wadaan aan loo dulqaadan karin iyaga oo sidoo kale tilmaamay in ay aaminsan yihiin in la joogo xilligii lala xisaabtami lahaa Benjamin Netanyahu iyo dadka siyaasadda kale shaqeynaya oo gabadfallada halkan ay ka geysteen ay tahay in wax badan laga weydiiyo wixii ku soo kordha xaaladahaasi muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan muuqaalkan asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaan rajaynayaa mahadsanidiin I'm
ركت اسكو داوينت قرآن كريم يرت الدبيعي جاه اقرأ هابل سنتا او كتا لما قال لدى نيروبي غارهان اسلي حافظة او شركة وحا يكوكو بشارين يانهو غان كيدا ان ايكو هيان قرآن لغو سارة يو يسيدو كلا دابوين كدرتا او كالا تعالى يحنونا دا كدا شدي سيدا جينكا سحركا يريدكا نيفتا بروكيتا دا حيق ديرتا قاحدا غلاها ومصبيانتا بابا سيركا عادا وريركا كادي قبيستا دبر حنونكا دبايشا كادي بحثتكا يحنيني حنيني بركا سيدو كلا وحا لغو هيا ان لغوغو ايمان دونا قريقا اما قوبتا اجوكتا او قرآن لغوغو ساري دونا dadka dibadda joogana waxaa sidoo kale iyaguna loo hayaa fursad ah in ay qayb online ah la soo xiriiri karaan quraan saarna loo sameyn doono halka sidoo kale dadka ku sugan Nairobi ay xarunta tagi karaan waxana ay ku taalaa xaafada oo shirka agagaarka masajidka Ramadaan Sheikh Khalid oo ah hoggaanka guud ee xaruntan ayaa inoo waramaya dadka marka dhiirka xirinka dabeysha ee musubiyaanta ay dhibeyso dadka ilmaha ka soo tuuraya oo ilmaha u diidan inay dhalaan kumjooyinka iyo jimanka u diidan waxa ugu talagalay daawada inaan siino ama sabiyanka lagu talagalay laakiin waxa kula isticmaalaysa daawadan oo hadii aan soo sheegnay oo ah xalashii tii bixinaysa haa aloo la isticmaalaya markii tan musibiyanta ay soo shaqeyso daawadan way soo tuuraysa oo wixii meesha uu ka soo xaqaysa hadkor waxa jirta gabar cunan ka soo dirmay iyo waxa uu maleeyay inay ahayd 3% meel ay ahayd labadan daawo seenay meeshii istaarka alle ana iimaad labadan daawo u qoray istaarka uu sameey lahaa inuu kasoo xaqsamo daayada waxba loo geysan dhibaato loo geysan cirbad iyo balay lagu mudan kaniin la siin daawadan isticmaashay wixii kasoo halaabay inuu kasoo xaqday dadka burooyinka caloosha u dhaxyaal sidoo kale way caawinaysaa dadka caloosha dhiiga ka xiranta oo aan dhiig kasoo bixin way caawinaysaa oo dhiiga u furaysaa dadka dhiig yaan ka qaldamay sidoo kale way caawinaysaa intaas oo dhan way caawinaysaa dadka caloosha lagu dhex jiro yaan daweesha caloosha lagu dhex guuraya hawada ka dhex socota caloosha sidoo kale way caawinaysaa intaas oo dhan alal wixii ku saabsan dhan labadan daaw ku shaqaleen dhowr daawo lagu daray oo aad u badan waa la soo jeekimay waa la soo baaray wax qaldan ah waa wax saxsan waay wixii faahfaahina ee intaasi dheer waxaad ka wici kartaa taleefan nambarada kale ah eber 7-2-62 eber 6-63 ama eber 7-41-45-50 ballanteenu waa iqra habel center xarunta cilaajka ee iqra